بسم الله الرحمن الرحيم. دولة فدرالة الصومالية أي شلي أي بشا مارجا هيد لابا لابا تكون يسديد يوتوبان كصوص عرتي والصحافة أي كجسو هرشيدو هشيز كيس تحكي صوت كاها إي كودكي كودي بشن دحمري دولة ده جمهورية الصومالي لان إثيوبيا هي شركة دي بي ويل هذا هو الصحافة ديت كاس أياها ميد إسبورينية سيدان هوس قعد خودب كوباد وحلوغو شاية إن لابدنا أوكالا آي دي بي ويل هي دولة إثيوبيا أي هشيس ودا قلان أرين تاسي أو نبت آد وغفو خودب كالباد إيه ورصحافة ديت كا وحلوغو عدي إن سومالنا إثيوبيا هي دي بي ويل هشيس ودا قلان ayaga oo markii hore istiisiyay in Xusaan jiritaanka tarafka Soomaaliland qodobka saddexaad ayaan darro waxa ku cad in istiisiyeen inaynu ahayn laba dal ama laba dowladood oo midoobay 1916-kii kalana baxay 1919-kii taas oo ah gif iya gardarro bareer ah oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu la kacay dastuurka ay sheegeen uu yahay mid ayaga u gaar ah sidaasi awgeed waxaanu madaxda dawladda federaalka Soomaaliya xasuusineyna in jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay kuna dhaqanto dastuurkeeda kaasi oo dadkeedu 179 u codeeyeen rubuc qarnina lagu soo dhaqmay in qodobka 9-aad faqradiisa 6-aad ee xeerka ama dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland dhigayo in jamhuuriyadda Soomaaliland heshiis la gali karto cidii ay doonto in madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo madaxweynihii hore ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay bishii December ee 2014-kii magaalada Jabuuti ku heshiiyeen in aan la siyaasadeyn heshiisyada mashaariicda lagu horumarinayo gobollada Geeska Afrika. Inaanu heshiiskani ahayn mid cusub ee uu yahay dhammaystirka heshiiskii bishii August 2016-kii ay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadda DB Weil ku wada galeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ansixiyay. Inkastoo aan Jamhuuriyadda Soomaaliland la aqoonsan, haddana lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduunweynuhu ka warqabo in dadka reer Soomaaliland ay dowladnimadoodii la soo noqdeen. Waxaana marag u ah ama marag ugu filan in Ra'iisul Wasaaraha Xasan Sheekh Aamin Xasan Khayre oo jooga dalka isu taga Imaaraadka Carabta heshiiska dowliga ama hortiisa lagula saxiixday Jamhuuriyadda Soomaaliland. Riyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal waxaa ka haboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin. Ugu dambeyntii waxaanu filaynaa in dowladaha Geeska Afrika soo dhaweeyaan heshiiskaasi horumarineed oo waxtar weyn u leh dadweynaha iyo dowladaha gobolka intaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.